أما بعده نوان سلاميد الجر تي في يو نمان بهذا اس ان تي في رنتي برنامج كوحان كدرسن لها ان دقالك وقت حاضر كان لو جيرو دلك لو صفينا يا خوارشتا الشباب ان لنا فكري اه ان الدولة يكود داشو او مواطنين سيدوك لغو براروغيو ان توعيدنا ان دتك مسكحد هو الفكر كان حق جيرك ان لقبحيو ايا كم يمسن ان مجالو مستولة ان لقصفيو مرك وحان رجينا ان علماء الصوماليات هي شيوخ الصوماليات ان قيبت وضع اي قاتان ان رنتي ان جهات كان وقت حاضر كان لوجو جيرو رنتي نقيب وين هاد وين كجران ان سيدا قال وحان رجينا ان دولة فدرالك صوماليو سي دل والبقو الدون كبا ان وقت حاضر كان ان كجرتبا ان او اساسو ان ايضا ما اقار اه ان جهاتك ان محان كلها خوارشتا مسا فرقة او لغو مقعابو ارهابيين تا اقار اه مركا وايد وايدين سلامي مركا عاد وحان ودانين ان هل كان كاسين وصن لعسوبين لمن كان لقاعد كادو ودن كان لقاعد سارو نمد الصوماليان اي حر نمه الشو dad dhig badan ba soo daatay umada Soomaaliga soo daatay say qaranimadeed iyo xurnimadeeda waxaan leenahay ama aan leeyahay xaq halgankaas yuusan dhici soobin wixii di hadda labadan wiil hadda u dambeysay wax halgan ma aan arkin ba nimanka uun ba qaraxay geysanaya dadkii soo weeraraya dhibaatooyin niyadii ba wasay gan noqotay أول هرب وحنكون راح يسنجري كل خلق بصدى إيوه ده ما تقوله هيجارين إيوه نربى ماشي خصو هاد ليان إيوه تقوله هو صعداني إيه كتشب كده لكن هذا واحد مبدعين وحاسم مغني تي في كقرن في الصومالية ده بانو سلام يا تدك وحوي وآه قدام ياشا يا ما ماشي مول فديا زمانتين أربعين تقرن كا وأتكون هتسنتهين هر إياهمين دفاع عادو تاقنتهين بشاقين تأيضاً كقرنكا حتى الشباب مقي سيدي سبه هتا عاد مقى الشباب واسي تبركو أي وعركتان شباب وحا أوي دي سي أسر هروحي أحد أغي جولين نحن بالله وقرحنا يو حتى وإنتي واقبين وعلى أركويا شعب الصوماليات وعك عير مدحوينه قرنك هموداني حسن شيخ محمود أمر كيسي ودفلي والأركينا مركا الشباب وحس قال كقاب الله قاعد كاكر وحال كقاب وحتى القوة مدحوينه جمهورية فدرالك سوماليا موداني حسن شيخ محمود وكل واقعي وقد أركتان إذا مدى قرنك سوما جيسيالك وقد أركتان بور waa degi karaan hadii ee maglaa ee madax qaraf sida xaqiin soo jeesta ma ku qadi ma na waas ka si aradaa iyo aragtan ee madax ina qaranka Soomaaliyeed ku dhaya oo fikirna insha Allah sida hadii lagu sii wado shacabka Soomaaliyeed ee la shaqeeyaan waxaan rajayna guul gaar ah ka imaado toban bilaabato guul soo istaba joog ma aad xir iyo xamee wala arkuya marka shacabka la shaqeeyo waxa soo dhana waxa uu soo la shaqeeyo shacabka ayaa muhiim ah la shaqeeyo shacabka ee boqolkiiba boqol ayaa waajib ah marka shacabka Soomaaliyeed la shaqeeyo dawladda federaalka Soomaaliya sida madaxweynaha uu ula shaqeynayo hadaba madaxweynuhu ku mahadsan yahay xuquuqnaashiisa iyo kalsoonida ciidamada kalsoonida halka halku qabna waxay tahay iraysa magaaladii ay qabsaday in si dib ugu soo laabaxaynin taas ayaa kalsooni ku sii abuurtay hadana shacabka marka cabsida hore laga qabi jiray arshaba waxay ahayd ciidamada dowladda haddii ay magaalada yimaadeen inay dib uga laabato hadana xukuumad sayhiin waxa soo la soo afjaray dhiirigelinta shacabka hadana ay kasii helay ciidamada waxay tahay in si magaalada haddii ay shabaab ku yimiday yani shabaab ku dowladda ka karwareegaysa dowladda islaabanayna hore le usii socoto way dib u naashaysa waan ku mahadsanahay dowladdeena federaalka aan dhalad biirsatay insha Allah waa guul sida aan rajaynayno bilaha soo socdana shabaabna
ina ku sheekeyno shabaab jiray jiray wax leeyahay dadka asuuga ina ku sheekeyna rajina insha Allah warnaasti bismillaahi rahmaani rahiim magacaygu waa abdulqaadir macalin jaamac aad baan ugu mahadcelinayaa tv-ga iyo raadiyaha qaranka ee SNTV daljir hadii aan isku dayo su'aasha ah sidee bulshadu ay la shaqeyn kartaa qarankooda uguna garab siin karaan la dagaalanka kooxda nafilcaariga ay khawaarijta al shabaab runahaantii arintaasi laba arimood oo dawladda ka falanta ayay ku xiran tahay labadaas arimood oo ah sida dawladdu ay u garab siiso shacabkooda una dhiirigeliso si ay ula dagaalamaan khawaarijta al shabaabka midda labaad waxa weeyaan sida dawladdu mar walba ay ula tacaamusho afkaarta xaq jirka ah ee ku sugan gudaha waddanka ayna uga foojignaato sidii afkaartaas loogu faafin lahaa gudaha Soomaaliya runahaantii fikirka lagu gumaadayo bulshada Soomaaliyeed laguna jahwareerinayo qiyamka diinka nagu ma ahan midka kaliya ee duurka ku jira laakiin afkaartaasi waxay ka soo aasaasmaan dugsiyo Qur'aan masaajid madaris iyo waliba goobo kale oo bulshadu ay ku kulanto